ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta iska horimaad isaga hor yimid gudaha magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cadnaan Maxamed Iimaan oo ku sugan magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay degmada Dharkeele ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Kalsan TV ayaa waxa uu sheegay in dagaalku uu yimid kadib markii ciidamada ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed ay rasaas ku fureen ciidamada kale oo ka tirsanaa kuwa militariga oo halkaasi marayay. Israsaaseen kooban ayaa dhex martay labada ciidan, taa oo dadku deegaanku ay sheegeen inay ahayd mid aad u xoog oo aan la garan karin ilaa iyo hadda qasaaraha labada dhinac soo kala gaaray. Dhanka kale, xiriiro kala duwan aynu la sameynay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha amniga ee gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay baaritaano ku hayaan sababta rasmiga ee ka dambeysay israsaaseentaasi dhex martay ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dhowaana ay soo gudbin doonaan khasaaraha dhabta dagaalkaasi ka dhashay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sidoo kale sheegayaan in la kala dhexgalay labadaasi ciidan, lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama weli ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay goobta ku wada sugan yihiin kuwa oo u diiday saxaafadda in ay gudaha u soo gasho xaafad ka tirsan degmada Dharkeele uu dagaalka ku dhacay. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.